السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غياري وكسو لو هذا منو البو أجوكتان هالكاني ودادا الجنرال أوفيشيال ما نضعي إن شاء الله تعالى وحنكاد الدورنا أغو يور انترنشنال أوفيشيال وانا واجب تركين كوات أم كوارك الدورنا وحيان لي رهدو معناها فيسج وحلول جيدو يعغو يور تاريخي يسوى كوبل أضعي إن شاء الله أنت سنكاد الدورنا إريك ريسج معناها إذا وحلول جيدو waa shay aad haysato inaad dib aad u baarto, taasoo la yiraahdo ereyga research. Asalkiisuna wuxuu ka yimaaday laba erey, re oo ah again iyo search oo ah shayaasi. Marka aad u baahan tahay inaad heshid founding ah amase inaad raadisid ah, waa markaa saa darteed again search waa macnaheeda marka research ama re-examine dib in loo baaro ama to investment ama in baaritaan dheeri lagu sameeyo ama to test la tijaabiyo to inquire. Saa dartied markaan resejiga ereyga reseji ahaan markii aan ka hadlayno wuxuu noqonaysa guud ahaan shay aadan aqoonin inaad raadiso, oo haddii kow la rabo in la ogaado waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye shay markaasiti aad haysatay inaad baaritaan dheeri ah aad sameyso, amase ahayn shay cusub inaad heshid ama cilmi cusub inaad raadisid. Intaasiti oo dhan marka waxay quseysaa waxyaa la yidhaahdo risajigay quseysaa marka. Saa darteed markaa waa in dib wax loo baaraa, waa in aqoontii dib micnaha loo ziyaadsado oo loo baahan yahay in aqoontaasiti faqadaadeeda ama wixii ziyaada ama wixii qarsoon lasoo baasmo ama to inquiry in la weydiiyo waxyaalo markaasiti ka maqan oo kaleed inaad weydiisid inquiry-ka. Saa darteed markaa research jamcineed waxaa loola jeedaa is an investigative, waa baaritaano process hab ah oo finding lagu helayo reliable solution halkii macquulka ahayo saxsanaa to problem through, kaasoo quseysa markaan dhibaatooyinka iyadoo loo hormarsiinaa markaan system hab systematic ah markaan. Saa darteed markaad rabtid inaad strategigaas aad samaysid waxaad u baahan tahay first one selection, wax aad raadinayso horta inaad haysato oo select garaysatid. Kabacdi collection aad soo aruurisid xog ama wax quseeyo ama wax markaasiti aad raadinaysid inaad markaaniti aad aruurisid si aad u dambe analyse aad ugu samaysid oo u abaabushid u samaysid. Sidoo kaleeto markaan aad usii samaysid interpretation of data relation to the problem in order what research. Hadduu dambe marka waxaa dhici karto wixii selection aan samaysay, collection aan samaysay, analyse aan samaysay, marka waxaa lagaga baahnaan karaa interpretation inaad fasirtid oo faaqadid saani ahaa inaad dahdid daatadii la xiriirtay problemkii si markaasiti ereyga aad raadisi keliya u noqdo. Is all activity that make us discover new knowledge, waxyaalihii aad qabatay oo dhan marka si loo shaaciyo ay u noqdaan aqoon cusub about things around us. Shaydaasitii ay ku noqonayaan marka wax aanay nagu hareeraysan raadinay ay nagu noqonayaan marka. Si la mid ah markaan risajiga proposalkii ahaan loo siyaariyo waxay tahay marka risaj markaa diyaarinaysid waxaa lagaga baahan yahay in laga helo waxyaa la yiraahdo research question, su-aalo. Saa darteed markaa waxaa lagaga baahan yahay literature of topic, wax akaadis ciwaankiisa, method habkaad u aadlaysid, approach qaab kugu haboona. Saa darteed markaan research question aad inta badan aad isticmaalaysid waxay tahay saddex su-aal ama saddex shay inaad isticmaashid. Horta questionku what, maxaa waaye horta why, sababtee iyo how iyo sidee. Samir Barbosa adoo marka soo qulaaseyna inaad shayadaasi aad ka hadashid. Si la mid ah markaan on topic, on method, on approach ayagana waa i how ay leeyihiin, sababtan wax kaleeto maahan. Find the whole dhammaan si loo helo look for debate, si markaan iti loo helo debate yaro meesha ka dhaco ama faaqadaad ama dood yar meesha siti laga helayo. Sidoo kaleeto waxaa jirta marka waxyaa la yiraahdo methodology ahaan. Introduction-ka waxaan soo dhaxnay cutubka koowaad markaad ka hadlaysid introduction waaye what, why, how loogu hadlaan dhaxnin. Sidoo kaleeto literature review why and how why.
ماشي تقوم نمسن الميثودولوجيا جاب تركي نيس الدحات ام اوتو بس دحات مهمه اه مركان نيس ديزاين وح اباريسيت قاقي مركانيتي اد ديزاين غريسين ام قرشي سنين بروسيس كاد مريست نيس ديجا كايند اوف لاتفا لاتفا ارونيس نو اي واي ما لاتوينك مركان ارونيس نو ابن اكو ارونيس مسكلوسات كو ارونيس اوكي كوانتيتيف نعم كواليتيتيف بعد وحي تهينا ميشا أتكو أديسيت كولكت بروسيجر كولكت بروسيجر نو أكو روني ما هوست هوس ميا مايا أما حاوي باي تلفون واي مايا با وي أتكو روني لحيت إن المركزيت أد ميشا أتكو أديسيت سلكشن أن أكسس دور مركان كان لحيل كراس لاي وهو ويجا الورا مركان أي من سبجكت ريفيو بنادم كوكالات مركان قاب كامر كان ريفيو هانا وسمينا عن إثيك ستاتيستيكس قاب أنشحاني يو كوستان فانيس وعيالا قرشحان نموح يقوب به كران بالمنر دات باعتدي مركاسي تي بلسو أرورونا هي ووريسي إفيدنسي اللو بهاي مركاني تي وولي هاي مبوتاسي يو إنفوميس ميثودولوجيا نا أكبر جي ميثودولوجيا هان بارتان قاوحا أسمينيسي بالمنر فانيس بالمنر مركاني تي وحيالا هاي شي ضرورة مركنا منيش عندكو أديسيت important categories relationships وحا أمي يمسان أتصو هاي شيء غيركو كلا ده هاي أسير مهمة stating in of limitation وحكو حد دي شيء أك مركانيتي هدي لعلا وحكو حد دي مرحلة alternative وحلو بدين كرامو جنس مدعش لما يجلتين what do you research would do بارتان كاد محطو زميري indaas ay tamar ku muhiimsan marka laga hadlayo research ahaan soo dartay markan waxa jira markan qodobka lixaad conclusion soo gabagabeynta markan in horta wixii aad ka hadashay soo qulaashaysatid oo intii aad baaritaankan dadka aad dhex gashay maxaa la kulantay badiyahan in aan waxaad aragtay waxaad soo baartay hadii run ay ka tahay baaritaanka maxaa la kulantay waxa ay ku sheegeen gooni waa waxa la aragtay gooni waa intaas intii markuu waxa la aragtay wixii ku sheegay la isku daray iyo solution koodi iyo wixii macquul ah iyo wixii aad dadku baraarujin leh recommendation aan soo gudbin leh taayna muhiim waa intaas intii marka what how and why sadexdii marka waxaan noo soo baxday isijig intaan diyaarinayna sadex su'aal aan isticmaalayo sadex su'aal isticmaalayo waa maxay what how and why سادرت المركان إن what how and why سؤالها دي أتريد إن what how and why أتريد أوكي بروسيس أوف ريسيرش سيدي لو مرة مركان ريسيرش جيجا من الله حبارة دي أربتت صوبت وحيت هاي identify problems يباتو ينكا إن لا عديو define the problem in precise terms and ambiguous terms sadarid markuu xayala loo baahan yahay waxay tahay in la sheego programka kaas oo markaan laga rabo qaab versus ah in la saxo versus kaas markuu waxa waayay in sheeganeyti aad saxadid marka qaar macnaha accurate mu sax kartid laakiin waxay noqonay versus inaad u dhaweysid ama xaqiiqda jirta in qaar ka mid ah rundaas soo saartay taas markuu waxa lahaa versus sadarid markaan waxa macquul ah runtii saxday ahayd ama wixii saxday ahaa inaadan heli karin لكن سبتا ميزو حالي يا شي كان وحي حقيقة ما أحن لكن وما حي و أم بي جوس و شي سيتي و شي مركا سيتي رب أهين لكن حقيقة قوله هو شي مركا سيتي شي مركا ميتي و عاب لغو شي شي ينساسو على الله و أتبارتي شيء اسمه كلو شيء وحاليا يعني هاي أنا من فيديو سنة هاي شيء أو مركز تروح لغو شيء مركز بارتك بعدي سي لغو شيء معنا سي كلا بارتك وبرس اسمك وحصول فيديو رونت مركز هذه لون شيء سيجي نضع في مسمى سأدري في مركان إريك مركين مش لا يفيرو سلام دا starting the problems in markaasiti xaaladaha dhibaatooyinka jira form research questions loo sameeyo qaab su'aaleed ah your research hypothesis you in one ka su'aalo qosay loo sameeyo design in the research al markaan design gareeso ama sameeyo ka marka research jiga ah
iyo collecting data qaab markaasi datada kusoo aruursanaysid. Analyzing data, datada markaa niti isku keenso analyze garay oo abaabul u samey si marka wax ay ugu soo baxaan ifafo oo wax markaasi tila fahmi karo qof walba uu xasmi karo. Datada markaa waxa kasoo ashkaas wuxuu kusoo waxaad kusoo shukuli isku dardaray analyze garaynay markaa si oo xog fiican looga helo. Soo kaleeto interpretation of data, datadaadi sida hore lagugu sheegay sharax, dadku bandhig, drawing conclusion, sabir dhammaadkeeda, kibacdi making recommendation, samayse markaaniti recommendation wax ah. Purpose of research, ujeedka research-ga loo sameynayo marka waa maxay? Insha Allah next period aan ka bilaaw doono purpose of research. Thanks a lot. Halkani waa Data Journal Official. Haddii aad tahay qof ku cusub channelkan, fadlan subscribe saar la wadaag saaxiibadaadi adigoo share gareynaya, sidoo kale nagu dhiirigeli commentiga.